war degdeg ah waxa goor dhow ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxyo isheega ilaa 4 qof oo ismiyaamiyaal ah ayaa isku qariyay hotel beach view ee xeebta liida oo caawa ay dad badan ku caweynayeen oo waxyaabaha qaraxa isku soo xiray waxa uu isku dhaxay qarxii bartamaha xeebta liido ee magaalada Muqdisho soofow ma ogin in uu goobaha lagu caweysto soo u abaaray laakiin waxaa la sheegay in dadkii oo buuxdhaafiyay goobta uu isku dhex qariyay qofka waxaa caawa xeebta liido buuxay boqolaal shacab oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho hadda soo feysana waxaan ku soganaa xeebta liido meel aan sidaas uga fogeyn oo ma bixi karno waxa dhacayo xafadaha kala duwan ama qoryaha kala duwan oo ciidamada dowladdu ay ridayaan sidoo kale ma xaqiijin karna in hor mid ka mid a goobaha lagu caweeyo la galay balse waxaan ogsoonahay in meelo tilaabo yar noo jirto oo qaraxu ka dhacay alxamdulilahi wax waxyaalaha annagana ma soo gaarin anaga koox wariyaal oo ka tirsan warbaahinada kala duwan ee Muqdisho ka howlgala ayaa goobta ku sugneen waxaa la sheegayaa laakiin inuu jiro dhimashii dhaawac maadaama ka dareemi karto goobta sida loo buuxay maadaama ay jimcad tahay goobta ay isku qarxiyeen naftooda halligayaasha ayaa waxaa yaala dad badan oo ku qaylinaya nabadbaadsa sidoo kale gawaarida gurmadka dhaawaca qaada ayaa ku sii qulqulaya goobtii uu qaraxa ka dhacay waxaa kaloo la soo warinayaa in hoteelka gudihiisa laga maqlayay rasaas kooskoosa taas oo loo malaynayo inay ku dhex jiraan dagaalamayaalka ka socday maleeshiyaadka argagixisada ee shabaab wuxuu war ku soo kordho isha ku hay warbaahinta jubbooyinka waa anigoo wariyay warsame xaajifaa